doodu siday u dhacaysay iyo factiska iyo xaqiiqda la hayay marka laga duulo ka qareen ahaan wan sii filaynay in aan lagu heli karin dambi agaasimayaasha laakiin ilama ahan hadda in inaan ka hor dhaca ma ahan laakiin waxaan isleeyahay haddii xataa maxkamadda sare la aado labada maxkamadood waxay isku raaceen inay khilaafayso ilama ah xafiiska xeeraalinta ayaa rafcaanka soo qaatay rafcaanka qayb ka mid ah waa ka tanaasuleen qaybta ku aadaneeda lacag lunsiga way ka tanaasuleen waxa ay soo reebeen qayb yar oo ay leeyihiin faldembiyad dacad soo riboot gareyweyseen marka la fiirsho mowkilkayga xukunka maxkamadda aadan ugu qanacsanahay waana filaynay maxkamaddu inay ku raaci doonto maxkamadda gobolka banaadir saa ogtahaba maxkamaddan waxaa ka horeysay maxkamadda gobolka banaadir oo agaasimayaasha ku weysay faldembiyadka lagu soo eedeeyey xafiiska xeeraalinta ayaa rafcaanka soo qaatay rafcaanka qayb ka mid a waa ka tanaasuleen qaybta ku aadaneeda lacag lunsiga way ka tanaasuleen waxa ay soo reebeen qayb yar oo ay leeyihiin faldembiyad dacad soo riboot gareyweyseen ayadana maxkamadda rafcaanka waxaa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka arrintaasina waa arrin aan aada ugu faraxsannahay aana filaynay maxaa yeelay waan sii ogeynay in aanan lagu caddayn karin agaasimayaasha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey oo ah midka ay xafiiska xeeraalintu ku hareen 282 ku xusan marka laga duulo wixii socday iyo doodu siday u dhacaysay iyo factiska iyo xaqaa'iqda la hayay marka laga duulo ka qareen ahaan waan sii filaynay in aan lagu heli karin dembi agaasimayaasha maxkamadda qur-aanka maanta ay soo saartay maxaa dhacfaan oo ka dambayn kara suuragal ma tahay in dhacfaanka la ansixiyo maxkamaduhu waxay u samaysan yihiin waxaa jira maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda darajada labaad labadaas maxkamadood waa laba maxkamadood oo ay khusayso inay ka garceliyaan dacwadda inay u fiiriyaan mawduuc ahaan waxaa jiro maxkamad kalantood oo la yidhaha maxkamadda sare oo ayadu inay maxaan idhaha dhinaca qaanuunka iyo fasiraadda qaanuunka hawsheedu ay tahay marka mar walba ilaa maxkamadda sare ay dhiman tahay waxaa sii bannaan waxa loo yaqaano cabasho laakiin ilama ahan hadda in inaan ka hor dhaca ma ahan laakiin waxaan isleeyahay haddii xataa maxkamadda sare la aado labada maxkamadood waxay isku raaceen inay khilaafayso ilama ahan sida iyadoo laga duulaayo factis ka jiro